Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan. Waxaanu joognaa aad aragtaan studiyohaygii, oo maanta ah Friday, maalin kasta Friday ah. Anagii xayow ayaanu waxaa ku qabanaa programa aad u kala duwan. Maanta waxaa noogu marti ah professor ayaa noogu marti halkan, professorka insha allah oo ah Axmed Samatar. Su-aalahee weydiinaa tal, su-aalo badan miyaana weydiinaa, mise professorka ka dhowrnaa? Marka professorka xayow ayaa wareysanaya, xayow ayaa wareysan doona insha allah, kulley su-aalo badan buu weydiin doonaa. Dadweyga sharafta leh oo Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Kaftankii siyaasadda waa Brito. Maalin kasta oo sabti ah ayaan idiin soo dirnaa barnaamijka kaftanka siyaasadda. Hase ahaatee, kama marna dadweyga sharafta leh ee Soomaaliyeed inay ku darsadaan ra'yigooda, maskaxdooda, sixi karaan barnaamijka qaabka iyo sida ay u rabaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxa ka maqasheen waa dalka, dadka iyo diinta. Marka kaftanka siyaasadda dadka iskale, dalka iskale, marka had iyo jeer waxaanu qiyaasnaa, qiimeynaa anagii Cali Xaraari, dadyooga sharafta leh ee Soomaaliyeed ayaanu ra'yigooda qiimeynaa. Haddaba programa aad u fara badan ayaa ka bixi doona, aanu soo deyn doonaa. Kaftanka siyaasadda waa mid ka mid ah oo aanu had iyo jeer ku qiimeyno siyaasadda, annagoo dadka u sheegina ugana dhaadhicinayna qaabyadii hore ka duwan aan uga dhaadhicinayno Soomaaliyeed, uga dhaadhicinayno ayaan waxaanu isticmaalaa qaab aanu markaas aan rabno imaanu aanu ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicino. Marka kaftanka siyaasadda wuxuu soo gelaya insha allah Brito, waxaanu kaga hadli doonaa Puntland, Somaliland iyo Muqdisho. Wasiirada ayaa ku jira wasiirada tan cusub, se u shaqayn doonaan, qaabkay u shaqayn doonaan, sida ay nala tahay madaxweynaha Soomaaliyeed isagu lagu qalday, madaxweyne kale lagu qalday markuu tegay shirkii ka dhacay wadankaas. Adigu waa waxbaa dhacay xaalad markaa Brita taalina socodsiinaya. Waxaa iyaga laftigooda ku jira dumar Soomaaliyeed, waad ogeydeen dumar Soomaaliyeed ayaa wax la geeyey Sacuudiga. Dumarkaas Soomaaliyeed may ogidin meesha ay ku dambeeyeen iyo sida. Markaa waxaanu tusaynaa qaar badan oo istilaayo kasoo dhaca, iska soo tuuraya daaro aada u dhaadheer ayaanu tusi doonaa insha allah. Markaa ra'yigiina Cali Khaliif oo ka degay maanta Laascaanood maxay tahay sababta shirka khaatumo iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Marka insha allah, insha allah, marka saas insha allah saas u socon doontaa howluhu. Hadda waxaan ku noqon doonaa insha allah studiyohaygii. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Soomaaliya meeshay joogtaan, magaalada Miyaablis waxyaalo badan baa ka socda, dhibab aada u fara badan baa ka socda iyada laftigeeda. Waynu la socodsiin doonaa dadyooga Soomaaliyeed ee mar kasta ummadda Soomaaliyeed waddada khaldan ku duwa, iyagoo mar matalaya siyaasiin, warbaahino kala duwan oo Soomaalida majara habaabiya, kuwa laftigooda soo qaadan doonaa. Waxaanu soo qaadan doonaa oo kale Somaliland iyada laftigeeda waxaanu kusoo qaadan doonaa xisbiyada oo laysku khasbayo, oo markaa xisbiyada la gelindooda dadka lagu khasbayo, oo qofka ama gurigiisii lagala baxayo ama siyaabo kale qofkaas loo torture gareynayo. Taasna waan tusinaa iyada cadeyna. Magaalada Muqdisho, Baytabo, Kismaayo, dowladdii Kismaayo waxay ku dambeysay, iyada laftigeeda waa ka warrami doonaa. Idinka laftigiina laynka rabaa marka in aad barnaamijka nagala qayb qaataan insha allah. Weynoo Brito iyo xilliga kan oo kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad.